أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دوادة واركا قلبني ميا أعلن سيدة ميديا فضلاً هدي آد نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار قميل كفرود داو واركي قدن بيه واقلبني ما خميسة خدوبة حساسي اي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية دي بدبح لغو دالبانا يوسو علين تا أسكار تي لو قادي دالكا سيلي تري يوكا داعي مغالا دو مقدش إيهو يوين أفكا فورتاي سيدو كرا أيغو إلمين يلا سو دي يي مغالا دو مقدش وحا ماان تا كداعي دي بدبح بلاران أو لغو دالبانا يو إن دالكا ديب لوغو سو عليو أسكار لو قادي دالكا سيلي تري يكا ديب مركي أي صوب بحدي إن لغا قيب جلي يي دقال كي كداعي غوبل كتي كري أي وقوي جيتو بيا دي بدبحان أو أحامد بلاران أيا وحا ديغ يي والدين تاعي كما قنيهين ويلا شودي يدد وينك لي وحونا كدعي إزغويسك كيلومتر فور أي مغالة دو مغدشو سيدو كلا دي بدبحيا شاسي أيا كو قيلين يي إريو كدن أهم مدحد الدولة الفيدرالك سوماليا غار أهان مدح وينه وقتي سد ماد فرماجو إلمهاسي إيبسدي سيدو كلا دي بدبحيا شاسي أيا كو قيلين يي إريو كدن أهم مدحد الدولة الفيدرالك أهي إيو كوا كلا أو أي كو عبيريين درين كو دا سيد إلمه إلتريا لوغو قاضي آوي إنتا دي متاي ماهين إنتا كلا هلا بدبادي يي إريو كلا فرماجي إلمه ياسيغا أيا إيبسدي فضلان كستي هارتنو سوعيلي يسيدو كالهو يوين أوين يي أيا شيغي يي إن أي هايستان حالك ويل أوكيليا إمن كان إنو نولي هاي إن كالوحان كاربنا مدح وينه وقتي يسد ماد فرماجو قارك مدهي والدين تي لحد لي ورباهين تا إياغو أو إلمين يي أيا كدل بري مدح وينه وقتي يوكد مادي إنو كهدلو أرين تاسي سي آي أهيلان حوك ترس بيغاهي إيكو آدن حالة دا آيكو سوغن يهين دان يرد لغي يلتريا عيدو مكا ترسن كوا أمان كا أيا سيدو كلا قوب تتغي سي آي أوكلا دريريان دي بدبحيا شا أو مان تسي نبطون إسوغو صوبحي إسغوشكا كيلومتر فور ولا عوال الدين تا أيا سي كردية كد مركي غرامد ميدوبي أي شاعيسي إن أسكر صوماليا دا آي كخيب خاتين دقال كي كدعي وقوي قدل كيتوبيا سياسيين تا صوماليات غار أهان كوا معاركا ياسيدو كلا إياغو نسي أدك أغا حدلي أرين تاني إياغو شاعكا قادي إن لئيب سدي عرور تاسي إسلامركاسين أي مسؤولية دخادي دونتو مدح دا مدحليت كيدو دمادي إيد دولة دا فدرالكا صوماليا وغوين يهي مدح وينها وقتي يسا دمادي فرماجو لنا عكلا إلا إمن كمجر وحفل لصوماليا كصوبح ياسا أهاتي دبي أيا أفكا فورتي إسلامركاسين قبي أحان ببينيي وحيابها لغا ويدية أما سؤالها ورياش أي ويدينيان waxa uu nagbi ahaan badafiray hooyooyinkii ku ilmeynayay wadooyinka qarkoodna dhahayay wiilkaasi ama wiilashaasi waxaan ku soo korinay aboonimo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay dilal xalay ka dhacay magaalada Muqdisho warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay dilal qorsheysan oo xalay siyaabo kala duwan ugu dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho dilalkaasi ayaa aad u soo badanayay isla markaana shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho aad uga cabanayeen dilka koobaad oo loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo magaciisa lagu soo koobay Nuruddin ayaa ka dhacay xaafada Siigaale ee degmada Hodan waxaana toogasho ku dilay nin hubaysna oo la sheegay inuu ka tirsanaa askarta ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya sida ay ku soo warameen dad goob joogayaal ahaa wararka ayaa sheegaya inuu baxsaday ninkii ka dambeeyay dilkaasi waxaana goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amaanka Soomaaliya ilaa iyo hadda ma cadda sababta dilka ka dambeysay balse marxuumka ayaa ka mid ahaa dhalinyarada aadka loogu yaqaanay degmada Hodan ee gobolka Banaadir sidoo kale waxaa xalay wiil kale oo dhalinyaro ahaa koox xubaysan oo burcad ahi ay ku dileen qaybo ka mid ahay degmada Dayniile iyagoona kadib goobta isaga baxsaday burcadaani ayaa la sheegay inay marxuumka ka dhaceen taleefoonka gacanta ah uu watay balse ka hor murmeen taas oo keentay inay rasaas ku furaan ila dadka deegaanka ahi ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in marxuumka oo lagu magacaabi jiray Jibriil Cabdi Aadan la geeyay xarunta laanta dambi baarista ee CID-da muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay falalka dhaca ah oo si weyn uga cabanayeen dadka shacabka ahi ee ku dhaqan gobolka Banaadir fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo shaaciyay in la iibsaday askartii loo qaaday dalkaasi Eritrea islamarkaasina si weyn u weeraray madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo ka hadlayay arrinta dhalinyaradii ay dowladda Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalkaasi Eritrea ee la waayay ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in dhalinyaradaasi gabi ahaanba la iibsaday Xasan Sheikh Maxamuud ayaa madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi farmaajo ka dalbaday in nolol iyo geeri uu meel ku sheego dhalinyaradaas maalin kasta waalidiintii dhashay ay walwalka iyo cabashada bannaanka la taagan yihiin dhalinyaradaas waxaa ku tilmaami karaa kuwa la iibsaday dowladdii dhalinyaradaasi qaaday waxaa laga la'yahay inay dadka soo hor istaagto oo tiraah war dhalinyaradii wacaalkoodu waa sidan
warsidaasi mas'uuliyad ma aha hal nin oo dawladda ka tirsan kuma dhaco inta warbaahinta soo istaago inuu yiraahdo dhalinyaradii aan iibsanay halkaas ayay ku dambeeyeen ayuu yiri xasan sheekh maxamuud oo laga dareemayo inuu aad u xanaaqsan yahay islamarkaasina dawladda loogu fadhiyo inay ciyaalkaasi meel ku sheegto sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa raggii xilal ka hayay xilligii dhalinyaradaasi la qaaday ee aan hadda xilal ka haynin waxa uu xusuusiyey inay haystaan fursadda ay dadka ugu sheegi karaan inta ay ka og yihiin hannaankii lagu dhoofiyey dhallinyaradaasi iyo xogta ay ka hayaan halka ay ku dambeeyeen raggaasi waxaa ka mid ah ninkii muddada dheer la soo shaqeeyey farmaajo waa ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre haddana ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa looga baahan yahay waxa uu ka og yahay dhallinyaradaasi inuu bannaanka keeno asiga laftiisa muxuu aamusan yahay far ayaa ku godan hooyooyinka maalin kasta oynaya ee jidadka taagan xaqay leeyihiin in carruurtoodii loo sheego halka ay ku dambeeyeen xaqay u leeyihiin madaxweynihii hore xukuumadda iyo raggii berigaasi joogay ee aan hadda joogin waa inay u sheegaan hooyooyinka halka la geeyey carruurtoodii war dowladdeenna maxaa ku dhacay arrintan in laga aamuso ma mudna ayuu yidhi madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud si kastaba ha ahaatee madaxweynaha wakhtigu ka dhacay ee maxamed cabdilaahi farmaajo kale taliska filla soomaaliya ku jiro ayaa ciyaalkaasi meel uu geeyey ilaa iminka aysan ogeyn hooyooyinka maalin kasta bannaanbaxaya isagoo sii hadlaya xasan sheekh ayaa yidhi in qaramada midoobay ay maalin noo sheegto in dhallinyaradeennii dal kale ay dagaal ku gashay maalinna madaxda dalal kale ay noo sheegaan in dekedaheennii loo saxiixay dal kale nagama qabato madaxda aan mas-uuliyadda u dhiibannay madaxdu waa kuwa dadka soo hor istaaga oo sheega runta xataa haddii ay qaraar tahay wax aad qarin kartaan ma lahan ee sheega inta aysan gaarin meel halkaani ka sii qaraar ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud si kastaba ha ahaatee madaxweynaha filla soomaaliya ku sugan ee maxamed cabdilaahi farmaajo iyo fahad yaasiin ayaa looga fadhiyaa inay carruurtaasi meel ku sheegaan haddii ay ku sheegi waayaan waxaa hubaal ah in dacwad caalami ah laga gudbin doono dhinaca kale xog culus ra'iisul wasaare Roble oo tagaya magaalada Kismaayo si uu Axmed Madoobe ugala hadlo arrin xasaasi ah xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu maalmaha soo socdo safar ku tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose safarka ra'iisul wasaare Roble ayaa ku beegan maalmo kadib markii uu madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe ku laabto Kismaayo kaasoo hadda jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ujeeddada safarka Roble ayaa lagu sheegay in ay tahay arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya iyo dhammaystirka heshiiskii laga gaaray doorashada ka dhici doonta magaalada Garbaharay ee xarunta gobolka Gedo labadani mas-uul ayaa la sheegayaa in ay halkaasi ku dhammaystiri doonaan waxyaabaha suuragelin kara in Garbaharay ay ka qabsoonto doorasho nabad ahay xilli dadka halkaasi deggan aysan taageersanayn maamulka Axmed Madoobe maamulka Jubbaland waa maamulka keliya uusan ilaa iyo hadda tegin Roble waxaana la filayaa in safarkani uu ka badalaan doono safaradii hore shirkii golaha wadatashiga qaran ee afisyone ayaa lagu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladda federaalkii dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin Jubbaland guddigaasi oo lagu soo magacaabayo saddex maalmood gudahood taasi oo ka bilaabanaysa maalinta heshiiska la saxiixay madaxda shirweynihii doorashada afisyone ayaa sidoo kale go'aamiyey in Roble uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo xilli ay hore ugu sugnaayeen ciidamo si gaar ah ay ugu amar qaata madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo dhanka kale madaxweynaha Jubbaland ayaa la siiyey awoodda magacaabista xubno maamul cusub oo ay yeelato degmada Garbaharay waxaana lagu wadaa inuu kala tashto ra'iisul wasaare Roble sidoo kale waxaa la isla qaatay in ciidamo booliis AMISOM la geeyo Garbaharay kuwaasi oo sugaya amniga magaalada iyo goobta ay ka dhacayso doorashada dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.